magacayga waa Cumar Cabdullaahi waxaan ahay xirriyaha bulshada wakaaladda biyaha magaalada Garissa ee Gawasco runtii dadweynaha maxaan rabnaa inaan ogeysino aan fariin u gudbino inaan ogeysino ma inaan fariin u gudbino roobab weyn baa waddanka ka da'ay rabaan hataa Garissa waa arkaysin roob ka da'ayo marka dadweynaha maxaan u sheegaynaa inay iska taxadaraan si ay biyaha u kaysadaan waxaana ku codsanaynaa inay biyo kaysadaan maxaa isha wabiga uu soo fatihi kara ma hadda wabiga muu fatihin biyaha way kor bay u soo socdaan marka annaga dantaan ugu qasabtay inaan macaamiisheena u sheegno inay biyaha kaysadaan sidii oo kale mudoror ay hagaajin ay biyaha ku kaysadaan maadaama wax dhowto roobka hadduu intuu aada uga doo waddanka dhinaca kore macnaha Mount Kenya Murang'a iyo meelahaas wabiga biyo badan buu keeni doonaa biyahaas hadduu keenana annaga biyaha waa yaraan doonaan marka si aan uga badbaadno biyo yaraanta dhici doonto fadlan macaamiishaayna maxaan u sheegaynaa inay biyaha kaysadaan oo ay taangiyaashooda ay buuxsamaan hadda biyaha wabiga uu soo buuxsamaa laakiin weli muu fatihin aadna muu sii buuxsamay laakiin roobka way dahayaan sidaan ii sheegnay kor bay ka dhigi karaan Mount Kenya Murang'a iyo meelahaas dhan bay ka dhigi karaan marka meelaha hadday ka da'aana wabiga uu fatahayaa mar hadduu fatahana biyaha way yaraanayaan biyahana dhoqay noqonayaan biyahana soosaarkooda aad u adkaanayaan marka dadweynaha macaamiishayna maxaa ogeysiinana hore Garissa inay biyaha kaysadaan sidii oo kale farrintan aan maanta wadno maxaa ku titaayadana dadweynaha reer Garissa oo macaamiishayna ah oo si war iska isticmaalayn fadlan inay ka dhaafaan maanhoolyaasha ay ku dhex ridayaan qashinka maanhoolka maxaa loogu talagalay si wareejka inay qashinka laga ilaaliyo oo biyaha wasaqda kale ay raacaan ma aha inaad adiga intaad maanhoolka afurto qashin aad ku dhex rito biyihiina ay blograstaan oo xaarkii iyo qashinkii odhan adiga kuusoo noqoto arrintaasa inaad ka kaftootinaan naga codsanaynaa midda kale oon u sheegayno dadweynaha maxaa weeye inay biilka biyaha iska bixiyaan aad bay muhiim u tahay biilka biyaha in la iska bixiyo waa la socotiin maantaba meeshan prison agteeda laga shaqaynay sawiraasa waa waa in la soo geliyo waa arki doontiin marka arrintaasoo kale anaga na qabsataa maaha biyo dadku ma diideen hadda meeshaase biyo karibu tomberi biyo maydan helin maxaana keentay madenge baa biyihii cube taasna maxay nagu qasbi inay la ogaado dadka ay qabar keenaan marka kabacdi anaga meesha aan tagno hog aan ka qodno meeshaas aanu hagaajino marka kabacdi dadka biyo helaan waa prisonka gadaashiisa waa meesha maanta laga shaqaynay dadkana waa inay saa u ogaadaan midda kaleo dadka u sheegayna maxaa weeye wabigan hadduu fatoho oo bannaanka u yimaado dadka intuu buuxo kadaxa dadka biyaha way yaraanayeen waa kuwa biyaha wabi ka imaanayeen laakiin boolaha biyaha way helayeen sidii ADC iyo Bulaiftiin ilaa Diwaani dadka biyaha way iska sii helayeen laakiin hadduu aad intuu fatoho xataa meelaha la geli waayo xitaa meelahaas maxay noqonaysaa biyaha inaan aan istaajino maxaa yeeshee xataa qoladan korontada ma ogolaanaynin meel biyaha ay soo fataheen oo ay soo gudbeen inay ay koronto ku shidaan maadaama webigaba uu magaalada qarkeed ay u yahay oo degaan ay too meesha maxaa yeeshee waa lagu dhammaan karaa marka dadka arrintaasa ogeysiinaynaa inay dulqaataan baanu rabnaa inay arrimahan aan farhaynana ay qaataanna aad baan uga codsanayna hadda macaamiishatiina midda kale aan sheegaa dadweynaha maxaa weeye oon ku celcelinahay marka sabo walaalayaal biilka biyaha inaad iska bixisiin qasab bay nagu tahay maxaa yeeshee waa xaaraan biyaha sadacabtiin markaas arrintaasaan dadka aan u ogeysiinaynaa.